kuwani waa ciidamada kamaando STS Khatumo oo intaysan qoraxdu dhicin u jeesanaya dhulada balaaran oo teedsan suhdinta kumeel gaarka ah. Magacaygu waa wariye Cabdi Fatax Maxamed Cabdi, waxaan fursad naadir ah ku helay inaan kamaandowsta aan kala qayb qaato hawlgalka. Markan waa inaan isku diyaariyaa shaqo adag. Idankan gaarka ah ayaa u tababaran la socodka dhaqdhaqaaqa cadawga iyo dhagar kasta oo ay soo maleegayaan. Taako ka mid ah suudinta kumeel gaarka ah lagama yaabo inay tallaabo soo dhigaan. Idankanina hawlgalkoodu waa mar waliba. Waxayna sameynayaan horumaro lagu burburinayo dhagarta, sidoo kale waxay ka taxadariyaan weerarad gaadmo ah. Halkan dhowr saac ka hor ayay militariga SSC xoog uga saareen. Kamaandowsuna dhaqdhaqaaqooda dambe ayay si dhow ula soconayaan. Markasta oo cadawgu jabo, waxaa iska caadi ah inay soo qaadaan weerar rogaad celisa. Taa beddelkeeda, ciidamadu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cadawga lagula soconayo dhagar kasta oo ay maleegayaan. Kani waa difaac adag oo uusan cadawgu haweysan karin inuu kasoo tallaabo. Waa dhalinyaro dhiiggoodu kulul yahay. Dagaalka qaarkood waxay ku waayeen waalidiintooda, asxaabtooda, dad badan oo ay jeclaayeen iyo xitaa hantidooda. Taasina waa ta ku dhiirigelinaysa dagaalka inay ku jiraan oo aysan nasan tan iyo inta cadowga haweysanaya dhulkooda iyo dhiiggooda laga cirib tirayo. Waxay dagaalka ku jireen tan iyo bilowgii, waxayna jirtay xilliyo ay qoriga taangiga ugu babacdhigi jireen BKM-ka, balse maanta qaarkood waa kamaandoos, waana cudud ciidan oo dhan waliba iskaga filan, iyaga oo awood u leh inay geystaan tacadiyo ka dhan ah kuwii lagu sameeyey, balse waa ay ka tanaasuleen. Ali Maxamed Diriye, taliyaha ciidamada gaarka ah, ayaa sheegay in maamulka Hargeysa iyo maleeshiyada iska rabsanaysa inaysan marnaba soo haweysan taaka ka mid ah dhulkooda. Taa beddelkeedana ka warbixiyay deegaanka ay la wareegeen iyo sababta ay cadowga ugala wareegeen. Buqdharkayn iyo meesha la yidhaha Balli Cumar labadaba waxay ka soo jeedaan deegaanka SSC. Dowladda Maxamed Siyaad Barre xad bay lahaayeen labada beelood, abaareheesha iyo yeyde magaalo ma dhexayn. Xilligii ilarkii la joogay oo 2004-5 oo degaamada kan qaar la isku qabtay wareegta la soo saaray in aan wax dowladda Soomaaliya ka dambeeya aan la samayn. Marka waxay kula lagu sameeyey labada tuulaba nooc qaldan oo loo adeegsaday bulshadii halkan deganayd ciidamo iyo awood saaseena ku dhismeen. Labada Balli Cumar iyo Buqdharkayn labaduba waa deegaanka SSC, midna maaha beelaha aan dariska nahay bariga Burco. Kama soo jeedaan dhul ahaan siday ku dhismeenna waxay ahayd si la ogaa oo lagu soo duulay oo awood ah oo tekniko 50 gaari ka badan la dul dhigay, iyadoo halkan xilligaa dad shacaba iyo xoolo dhaqato ay degan yihiin.